magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya, kuwaasi oo deegaanka doorashada tahay magaalada boosaaso oo ah xarunta labaad ee deegaanka doorashada maamulka Puntland. Xubnaha ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray halkaasi iyagoo halkaasi u tagay inay goobjoog ay ka noqdaan doorashada halkaasi ka dhacayso. Guddiga doorashada maamulka Puntland oo qaarkood halkaasi ku sugan ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele, iyadoo dhinaca kalena guddoomiyaha oo hadlay u sheegay in halkaasi ay u tageen in ay goobjoog ay ka noqdaan doorashada ka dhacaysa deegaanka doorashada labaad ee maamulka Puntland. Guddoomiyaha noo yimid, guddoomiye iyo xubnaha ugu soo dhowaada, magaaladu waa magaaladaadii. Waxaanu ahayn aniga iyo labada xubnood oo fiidka ah oo shaqada nagala waday Puntland, baa soo dhoweynayna shanta xubnood oo wata guddoomiyaha guddiga fiid. Guddoomiye soo dhowow baan leenahay. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana guddoomiyahan ku soo dhoweynaya guddiga fiid ee siit, odayaasha dhallinyarada iyo dhammaan bulshada nagu soo dhoweysay airboorka, aad baan idinku mahadcelinayaa. Iyadoo xilli kulul yahay ayaad muddo naga sugayseen. Anna waxaan ka soo kacnay xamar, waxaanu u soconnay boosaaso oo insha allah ay doorashadii ka bilaabmayso bisha tan March labadeeda beri ama shanteeda iyo lixdeeda, waa soo booqanay inaan ogaano xaaladda doorashada iyo bulshada guud ahaanba aan aragno la kulanno. Saa la socotaana doorashadii dalka meel fiican bay maraysaa oo dhammaada oo gabagaba ah. Saas ayaanu u soo booqanay in ay tahay goobihii labaad oo doorashadu loo asteeyey. Magaalada Boosaaso oo dhowaan ay ka dhaceen shaqaaqooyin yaryar ayaa lagu wadaa in ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kuraasta halkaasi lagu qabanayo dhowaan ay soo saareen guddiga doorashada maamulkaasi Puntland. Saalax Cabdisalaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.